Wasiirka arrimaha dibadda dalka Djibouti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ee la sheegay inuu ka mid ahaa taliyihii hore ee hay’adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, lagu celin doono dalka Turkiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wasiirku waxa uu ku sheegay in dowladda Djibouti ay garab taagan tahay Soomaaliya, balse aanay faragelinayn arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Jawaabtan ay bixisay dowladda Djibouti ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka madaxtooyadu ay dowladda Djibouti ku eedeysay inay ku xadgudubtay xaqii iyo xuquuqdii uu lahaa taliyihii hore ee hay’adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaana ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaas oo la filayo in lagaga hadli doono dilkii Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay’adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Tayo waa telesom. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo. Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 afargees. Nasiib wanaagsan.